dugsiyada al-irshad iskuul bismillaahi raxmaani raxiim marka hore ilaahay baa mahadleh mar labaad waxaan salaamayaa waalidiinta iyo ardayda sharafta leh waa barnaamijkeena waxbarashada onlineka maadadeennii cilmiga bulshada social fasalkeennii lixaad iyo cutubkeennii saddexaad oo ah resource and economic activities iyo weliba casharkeenna maanta aynu ku qaadan doono occupations of rural communities casharkeenu waa occupations of rural communities occupations of rural communities in horn of africa waa maxay shaqada ay qabtaan ama shaqooyinka kuwa ugu badan ay ka shaqaystaan bulshooyinka reer miyiga ah ee geeska africa waaye shaqada koowaad ee ugu badan geeska africa dadkeeda reer miyiga ama deegaanadeeda miyigu waa pastoralists pastoralists waa xoola dhaqato most of the people inta ugu badan dadka in horn of africa geeska africa ku nooli pastoralists waa xoolo dhaqato waayahay they depend on livestock products waxay ku xidhan yihiin waxaa ka soo baxa xoolaha they depend on livestock products wax soo saarka xoolaha xoolaha maxaa laga helaa like meat sida hilibka ghee subaga and milk iyo caanaha waaye the ray waxay dhaqdaan cat looda camels geela sheep ariga and goats iyo riya marka afartaa noocna waa noocyada ariga dadka geeska africa xoolaha dadka geeska africa degaa ay dhaqdaan marka casharkeena qeybta hore waxaanu kasoo qaadanay waxyaabaha xoolaha laga helo iyo noocyada kala duwan ee xoolaha ay dhaqdaan dadka geeska africa degani waayo shaqada labaad ee ugu badani waa maxay cultivation waa beerasho waa maanaa waa beeraley the people in horn of africa waa dadka bulshooyinka reer miyiga ama deegaanada miyiga ku nool ee geeska africa secondly ma labaad demands on cultivation of crops waxay ku xidhan yihiin beerashada midhaha talaba midhaha maxay beertaan they are subsistence farmers waa beeraley quud beerasho oo subsistence farmers waxaa la yidhaahdaa beeraleyda beeraha u beerta oo keliya hee inay uga soo baxaan waxa iyagu cunaan oo ay quutaan ayna ugu talagelin inay ishbiyaan that is why ee dhaqaalahugu aad iga liitaa beeraleyda geeska africa maadaama ay u badan yihiin subsistence farmers oona ahayn cooperatives iskaashato beere waaweyn oo kolba dalag linta lasoo saaro la iibinayo dhaqaaliyo lacag laga faa'iidayo laakiin xaafadda hadiiba ay hesho waxay sanadka ay ku gaadho sanadka dambe ay beerta haddana ay beerato waxay ugu talageleen inay quutaan marka waa subsistence farmers beeraley quud beerasho and produce waxayna soo saaraan crops midhaha for family consumption keliya qoysku inay isticmaalaan ujeeddo kale uma beertaan haddaba they grow waxay beertaan oo midhayowga kala duwan ee beerahooga ka baxa waxaa ka mid ah sooga garowga miis galleyda wiid bamadiga shuga sonkorta kafe bunka tea shaaha bananas mooska an oil series iyo midhaha saliidda laga toojiyo sida sinsinta oo kaleta shaqada saddexaad ay qabtaan dadka geeska africa degani waa fishing oo kalluumeysiga ah fishing is not common in horn of africa kalluumeysigu maaha mid aada muhiim uga ah geeska africa sababtoo ah dadka geeska africa degani they mostly depend on intooda badan noloshoodu waxay ku xidhan tahay livestock xoolaha and farm products iyo waxyaabaha beeraha kasoo baxa waayahay lack of capital dhaqaale leh lacag leh and markets iyo suuq yari are the major problems waa dhibaatooyinka ugu waaweyn fishing ee haysata kalluumeysatada in horn of africa geeska africa waayahay exerciseka ama laliska waxaynu kusoo shaqaynaynaa
sidaas loo soo saaray. su-aasha koowaad waxaa lagu yihi list on animal products, xoolaha waxyaabaha manfaca ee laga helo sheeg. su-aasha labaadna waxaa lagu yihi state the crops growing horn of africa, midhaha geeska africa ka baxa qaar kamid a sheeg. su-aasha ugu dambeysana mention waxaad magacowda any two problems laba dhibaato faced fishing in horn of africa oo soo waajahay markaasi kalluumaysatada geeska africa. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dugsiyada Al-Irshad Al-Irshad School.